waxa Soomaaliland maalmihii ugu dambeeyay uu muran uu ka taagnaa sida gobollada loogu qoonteeyay mashaariicda uu maamulo sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF xoga soo baxay oo markii dambe xukuumadu ay beenisay ayaa muujinaya saamiga gobolladu ay ka kala heleen deeqaha beesha caalamka ee uu maamulo sanduuqa SDF haddaba falanqaynta warka ee Saab TV waxaa martay ku ah Professor Cabdi Cali Jaamac oo ah hagaasimihii hore wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliland ahna macalin wax ka dhiga jaamacadda Hargeysa Professor Cabdi Cali maxaa lagu kala xushaa gobollada marka loo qaybinayo deeqahani uu maamulo sanduuqa SDF runtii sanduuqan Somaliland Development Fund ama sanduuqa horumarinta Soomaaliland waa sanduuq ay dowlado magaranaysa Yurub dowlado Ingiriiska iyo kamid yihiin ay ku shubaan caawimada ay siiyaan Soomaaliland marka ina sanduuqan waxaan codsanay berigii aynu nidhi inagu emergency-ga waanu ka baxnay marka waxaan u gudubnay horumarkii ha gargaarka degdega waanu ka baxnay horumarkaan u gudubnay aynu nidhi ayaa waxaa marka aynu laylo sameeyey sanduuq lagu ururiyo caawimada marka runtii waxay markay dhahaan soo sheegtaa wixii aad ku qabanaysaan dabeedna markaa xukuumadda ayaa u gudbisa wixii markaa priority u ah ee markaa iyadu mudnaanta leh dabeedna saasaa markaa maxaan ku dhahdaa loogu kala qoondeeyaa hadday gobollo tahay iyo hadday mashaariic tahayba marka waa sanduuq horumarinta u gaara oo hadii jeerna wax lagu qabtaana waxa weeyaan waxyaabo horumarina hadii jeer laguma qabto waxyaabaha gargaarka degdega iyo wixii emergency waxa lagama fangareeyo wax laga fangareeyaa wixii horumarina waraaqaha shaxda ee qoondada ee soo baxay saameyn noocee ayay ku yeelan karaan sanduuqa runtii arrinta dee buuqa badan keentay waxay ahayd gobolka Togdheero 5% ay qoondada ugu qoray marka waa kii wasiirku beeniyey ee yidhi arrinka waxba kama jiraan marka waxaan filayaa warqadana dee waxaa ku qoray warqada lasoo dhigay midiyaha xagga sare waxaa ka qoray SDF marka dee waxaa loo baahan yahay markaa maxaan ku dhahdaa imika mar hadduu wasiirka beeniyey oo dedefeeyey dee waxaa looga baahan yahay dhinacii kale ee warku ka soo baxay hadday warqadaasi tahay warqad de originalo s d f baa ku qorayd iyo hadday tahay dee warqad forgeriya inay kala cadeeyaan oo dee markaa laakiin xukuumaddu way iska soo riixday waxay tihi arrinka waxba kama jiraan oo runtii dee waxa weeye 5% gobolka Togdheer loo qoondeeyey ma jira bay yidhahdeen waa arrinka waxay yidhahdeen waaba dedefeeyeyba waa tahay dhanka kale iyo siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdimaanta waxa uu kulan la yeeshay ergeyga midowga reer Yurub arrimaha Soomaaliya qaabilsan oo booqasho ku jooga Hargeysa waxaa laga wada hadlay arrimihii doorashada maantana waxaa la filayay in madaxweynuhu khilaafkii ugaanu ka gaaro kowda bisha February kulankaasi inkastoo si kooban loo sheegay waxaa laga wada hadlay maxaad soran kartaa way qarsooyin kulanka lagu soo hadal qaaday runtii arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan arrintii nimanka waxay danaynayaan iyo beesha caalamka ay danaynayaan waxa weeyaan doorashooyinka ay qabsoomaan ta ugu muhiimsan waa taa weeyaan marka runtiina arrinkiina dee sidii aynu ogeyn waa tii qiriga qirto siduu taagnaa marka hore qiriga qir buu ahaa dabeedna waa kii dhinac u dhacay arrinku arrinkii guddigii dhexdhexaadinta iyo beeshii caalamka iyo shicibkii oo dhan runtii intaan anigu ogahay adigu ka warhaysaan waa kuwii taageeray go-aankii dhexdhexaadinta dabeedna waa tii kubaddii waxay ku jirtay goolka xukuumadda ilaa imika kubaddii si fiican goolkeeda ugamay soo saaray waayo dee yes or no ha iyo maya ka soo wada baxay mogti waan ogol lahay laakiin balqiil aad u raadinay bay yidhahdeen sharci iyo waxaan kaasa magaraysaa marka runtii wararka xoogaalka anigu hayay sidii sheegayaana markay ku yidhaahdeen beeshii caalamka ku yidhaahdeen arrinkii miyaa diiday mise maa diidin arrinkii miyaa diideen mise waa ogolaateen yes or no ha iyo maya runtii mid no way odhan kari waayeen xukuumaddu maya way odhan kari waayeen marka mar haddaanay maya odhan macnaheedu waxa weye albaabkii muu xidhmin marka marka taa la akhrido jawigu siduu yahay sida hogaamiyaasha xisbiyadu ay habi u yihiin ay isaga faraxsan yihiin marka la akhrido sida uu magaraysa xukuumadda yani haya midna mid oo odhan albaabkii weli aanay xidhin marka la akhrido beeshii caalamka lafteeda oo nagu soo noqnoqonaysa waad ogeyd heshiiskii maanta wata lagu kasaxday berbera urban development 7.5 million ahaa 7 milyan oo euro ahaa waad ogeyd
marka waxyaabaha soo dhan eegto waxaad arkaysaa marka in rajo ay jirto weli oo aan garanaysaa albaabkii aanu xirmin ayaad arkaysaa runtii. Marka maalintii dhaweydna runtii laakiin weli ilaa hadda xukuumaddu kumay dhiireen yes or no, kumay dhiireen albaabkiina may wada xidheen. Maalintii dhaweyd ee madaarka uu tegay madaxweynuhu sidii wakii ka hadlayay arrintii coronaviruska iyo sidii looga hortegi lahaa, marka sidii caadadu ahayd waxaa la filayay inuu si golo ka fuula uga hadlo, sidii caadadu ahayd platformka uga hadlo arrimaha siyaasadda taagan. Laakiin arkaysay mooyaane wax siyaasada muu soo hadal qaaday, wuxuu ku ekaaday un arrimihii caafimaadka ayuu fariinta caafimaadkun buu ku ekaaday, marka taasina caadadiisa ma ahayn. Hadii jir wuxuu ka faa'iidaysan jiray arrin siyaasadda taagan, arrinka siyaasadda taagan ee loo dheg taagayeyna dee waa kanuun buu ahaa garanaysaa commissionka ku saabsan, xalka commissionka ku saabsan. Marka taasi waxay ku tusinaysaa in arrintii ay weli maxaan ku dhaha aanay ka soo wada dhammaanin, runtiina jiq ay ku tahay oo ma garanaysaa maxaan ku dhahdaa in albaab ilaa imika ay ka baxdo xukuumaddu ay laadahay. Marka waxa weeyaan dee ilaa inta ay jawaab ka soo baxayso cadi saasu jiq ugu ahaanaya marka albaabkaas arrinkaas. Aad iyo aad bayad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Professor Cabdi Cali Jaamac, agaasimihii hore wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliland, ahna macalin dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda Hargeysa, waxaana uu marti ku ahaa falanqaynta Saab TV. daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 million ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasto aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV, sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.